أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسودي وادا ورك فيدنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار قميل خفرود دا ورك يقدم بيجي وفيدنما أربعة أخوذ بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلتشوك وق حساسي عيد مدى ديدان مدى كرر سيغا أو حالي ديجي حافظ عصب إسلام مركاسين الدفاعي ووينك غلي ورر كان كهلين وخويغا مقالة مقدشة وحاي شيغيان إن عيد مدى ميلتريغا أهي أي ديدان مدى كرر سيغا مدى حوينا وقت يسلم هذا فرماجو أي حالة يسكو بلاريين حافظ عصب إسلام مركاسين الأركي عرطوريو ووين أو هالكاسي الدفاعيك غلين عيد مدى أي حالة غاري إسكو إسكو فاقا حافظ جونغل سي سي إيا حافظ كالي او كاك دو ايد دقمد ياخشد وحينا هالكاسي كسميستين دو فيسيو عيدان عيد مداني أي سيد أو كالي ودوين كاقاركو قوي عيد أدو فربادان daqaaqyada ciidan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyiga ee caasimadda Muqdisho waxay ku soo aadayaan xilli uu isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka xalay saqdaxan uu hadlay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaar kamid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegtay in ay sii joogayaan Muqdisho ilaa inta uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ka laabanayo muddo kororsiga si cadna u sheego sidoo kale waxay sheegeen in ay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo uu hoggaanka doorasho shada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda Roble isla markaana uu ku dhawaaqo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay ciidamada faray in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markii horeba ay ka soo baxeen balse taas waa ay ka biya diideen waxayna si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay kaliya inay dalka ka badbaadiyaan muddo kororsi xoog ah xaaladii cakirnayd ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay si cad uga soo horjeesteen muddo kororsiga uu sameystay madaxweyna waqtigiisa dhamaaday Farmaajo isla markaasina ay madaxda dawladda federaalka u soo jeediyeen inay dib ugu laabtaan wadahadalla horseeda hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa mowqifka labadaas maamul si degdeg ah u taageeray sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey oo tallaabo loo baahnaa ku tilmaamay madaxda dawlad goboleedyada kale guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan madaxda mucaaradka si kastaba ha ahaatee xilli madaxweynaha waqtigiisa dhamaada uu sheegay waxaan diyaar u ahay in doorasho la aado isla markaasina heshiiskii 17 Sebtembar aan wax shuruud ah lagu xirin dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka oo ballan degdeg ah soo tooray isla markaasina xildhibaanadu ugu baaqay inay sabdiga yimaadaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa iclaamiyay fadhi gaar ah oo si degdeg ah isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliya kaas oo uu codsaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo fariin guddoonka golaha shacabka u diray dhammaan xildhibaanada ayaa looga codsaday inay ka soo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa jira gobollada dalka waxaa la farayaa inay si degdeg ah u soo galaan caasimadda Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigaani aan caadiga ahayn maalinta sabtida ay taariikhdu tahay 1 bisha May 2022 maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samato bixiyo ayaa lagu yiri faafinta rasmiga ahayd ee ku socota xildhibaanada golaha shacabka Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka codsado golaha shacabka inay ka noqdaan go'aankii muddo kororsiga ahaa ee 12-kii Abriil ee uu isna saxiixay kadib markii cadaadis iyo cambaareyn ay kala kulmeen gudaha iyo dibadda Farmaajo ayaa go'doon siyaasadeed galay shalay kadib markii muddo kororsiga ay diideen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo garbihiisa ka dagaalamay jiray marka baarlamaanka ka laabto muddo kororsiga ayaa la filayaa in dib loo furo wadahadalada dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda in dalka ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerarkii qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho taliska ciidamada suluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la fashiliyay gaari walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen Al-Shabaab kaasi oo doonayay inay gudaha u galaan xarunta taliska guud ee ciidamada suluubta isla markaasina dhimashada aad u farbadato laakiin waa fashilinay ayuu yiri wuuna qarxay gaarigii afhayeenka ciidamada suluubta Soomaaliyeed gaanshaalla sare Cabdi Qani Maxamed Qalaf oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira dad u badan shacab oo marayay goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa dhimasho iyo dhaawacba ku noqday halkaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qaraxa xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay gaari xoogan ayaa lagu dhuftay dilbiga asluubta faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka isgoyska Access Control Afgooye ee duulaynta Muqdisho kaasi oo geystay khasaare kala duwan
وررك ايا شيغ ين خرحان اللو اديك سيدي غاري لغا سوبوحي وحيابها قرحا كاس او لغو نفتاي دربي كميد اهي نسمها حردا عيدن كاس لوبتا صوماليا ديكو تالا هالكاسي وحانا جوكتا قرحاسي سيوين لوغا مقلي قيبها كالدومني عاسمة صوماليا الو وريد لو كل سوية هاي ايا ورباهن تو شيغ ين قرحاسي او نعي حلي اي صف دير كجرين عيد مدا اسلوبتا اي كهول قلي حرداسي وجيتك غاري سيدي قرحا يا اها انو قدها او قلو حردا عيد مدا اسلوبتا بلسا او سودا في وايي دربي غواد واد كاسي دا او شيغي سرقال كتير سن عيد مداسي انت اللا حقيجي وحا قرحاني كلن تاي او يران سدح قف او رايد اها ايادا او اي كنا وعمين تدبا قف او كالي مجرتولي وحاد الله يو كسو بحاي سراكيش الله مها امان كسو ماليا او كو ادن قرحاسي بلسا وحا هاتان سعودو باريتان ديري اهي مالمه اللا صور دافي ايا وحا مقدشة او اي كجيرين دردقاخيو عيدان ايا دقال حوغن فلن لدي كو اه امنيغا سيدا قرحيو ايا سيدو كالي ديل القرشيسان سيكستبها اهاتي مالمه اقدم بيه مقالد مقدشة عيدان مدى اللي عير عيريس ايا دقال دي دعي قرحيا دي ايا هكذي لكن هاد قرحيا دي ايا صوب بالله دي قرحاني ايا نقون ايا مالمهاني كدب قرحيو قوينا او غاري نوع عن اهي لغو قرحيو عيدا مدى دولة دو فدرالك صوماليا لين عكنا امام محمد يوسف او وركسو ساري رب شديه كدعي مقالد مقدشة باق علوسنا صوب دري امام محمد يوسف او شيكتا انو يهي امام كمدلو دايا كهدلي حالة سياسة دي دل كي يشاقا قوين كي ودن بيي اي كدعي مقالد مقدشة كاسي او ودحي اي مدى حدد وقت كي ودن ماضي اي عيدا مدى معارض كا امام كايا اوغو هرين تي كتعسي اي داد كي كو وحي اللو بي دقال دي مالمه او دن بيي كدعي مقالد مقدشة اساقونا كو باقي ان نبدا لحوجيو اي دا او لغا باقسان ايو ان dalka uu galo dagaal hor leh waxa uu ku taliyay in la fuliyo heshiiska 17 September si dalka loo samato bixiyo wuxuuna soo dhaweeyay go'aankii madaxweynayaasha maamulada galmudug Hirshabeel ee Koonfur Galbeed oo ka hor yimid muddo kororsigii oo meel mariyay golaha shacabka sidoo kale waxa uu ku bogaadiyay raisul wasaaraha xil gaarsiinta in uu kaalin muhiim ah ka ciyaaro xaaladda dalka isla markaana uu soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee ku yimid xaaladda dalka kaasi oo la filayo inuu u jeheeyo doorasho wadar ogol ah madaxweynayaasha iyo raisul wasaarayaashi hore si nabad ah ayay xilka ugu wareejiyeen madaxweynaha kama aqli yara kamana cilmi yara waxa ummada rabtaana waa yaqaanaan ee maalinta sabtida ah marka uu baarlamaanka hortago waxsan oo ummada anfaca afkiisa allah ka keeno ayuu yiri kaas oo ula jeedo farmaajo markii uu hortago baarlamaanka federaalka soomaaliya in afkiisa ilaahay waxsan ka keeno ugu dambeyntii waxa uu imaamka ku baaqay in gacan laga geysto dib u soo celinta dadkii ku barakacay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada muqdisho waxaana ku talinaya dadkii xamarka qaxay ee masaakiinta ahaa waxa ummada wax haysta ugu baaqaya in dib u dajin loo sameeyo oo la soo celiyo waqtiga soonqaadka ajarka ayay leeyihiin way ka baxeen gurihii ijaarka ahaa ee ay ku jireen ayuu yiri hadalkani ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu xalay saqdii dhaxashaaciyay inuu ka qayb qaadanayo in dalka uu aado doorasho iyada oo la raacayo heshiiskii 17 September isla markaasina uu go'aanka arintaasi kula laaban doono golaha shacabka federaalka Soomaaliya laakiin farmaajo ayaa sheegay in heshiiskii 17 September aan wax shuruud ah lagu xirin dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid